Soomaali hamido Soomaali ay israacdo cadawga ummada Soomaali ha ilaahi ha jibi waxaan jeclahay inaan la hadalno inaan idin sheego aniga dugtii waxa lagu tilmaamaa halgamayaashi run ahaantii dadkii aan soo kifaaxnay badankoodi waa dhamaadeen waxaba hadda adduunka ku noolba SYL maamulkeeda qolada ku jirtay aniga iyo nin muural yiraahdo muuran waa la ogyahay halganka isu soo maray dowladnimada ilaahay uu naxariisto ayaan dhaweyd buu ku geeriyooday meesha la yidhaahdo Nairobi marka wax kale ma aha waxaan inii xusuusinayaa SYL waxaa ka soo wareegatay 75 sano ma sahlan 75 sano waxay ahayd halgan lagu jiray halganka macnaheedu waxay ahaayeen in ummadda Soomaaliyeed ay midowdo Soomaaliya ay israacdo Soomaali weyn la helo yay ahayd laakiin nasiib darro ma dhicin maanta waxaa aniga ila yaab badan hadda ayaan dhaweyd iyadoo lagu jiro qisadii ama halgankii SYL sheekadeedii oo ka soo wareegtay 75 sano ayaan waxaa dhegahay ku soo dhacay oo wax laga xumaada niman inay yiraahdaan war waxaad sheegaysaa waxba kama jiraane Soomaaliya waxaad ka sheegaysaan Soomaali maaha waxaad yeelaysaan khabiil ninka wuxuu leeyahay annaga beesheegi been macnaheedu waxa waaye khabiilkay waaye haddii la fiiriyo Soomaaliya haddii loo fiiriyo khabiilkay waaye marka waxa waaye beeshee ma ka muuqato maamulka marka waxaan naga xumahay aad iyo aad aan uga xumaaday iyadoo 75 sano kasoo horreegtay halgankii maalintii la tirtiray qabyaaladda oo laga faataxisay oo qur-aan laga akhristay oo waxba la sameeyey maanta intaas ka bacdi inaan maqlo dhagaha ay ku soo dhacdo beesheega waxaan leeyahay Soomaaliyeey mid ogaada qabiil wax la yiraahdo horta iyo qabyaaladda waa kalaba qabyaaladda dhibaato maahine ummadda Soomaaliyeed kheyr uma wado maxaa yeelay waxaa la yiray qabyaaladda qabiil qaran ma dhisaaliyen seen noqonaysaan qaran dowlad qaran ah oo madaxweyne leh wax walba leh in la yiraahdo beesheega waxaa habboon in ummadda Soomaaliyeed ay ka waantowdo ay ka feejignaato dib u soo celinta wax la yiraahdo qabyaaladda aniga waxaan leeyahay Soomaaliyeey midooba Soomaali israacdo Soomaali ha noolaato kusoo gabagabeyna.